magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa maanta waxaa laga furay shir looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha dalka. warbixintaasi waxaa soo koobaysa xamdi abukar xasan xamdi dhool. magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliyana maanta waxaa ka furmay shir weyna looga arrinsanayo kobcinta dhaqaalaha oo ay ka qayb galeen wasiirada maaliyadaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. sidoo kale shirkaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa uu daafuray wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayle, waxaana shirka inta uu socday diiradda lagu saarayay sidii soomaaliya ugu soo kabsan lahayd hoosdhac ay ku yimid. wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayle ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhaqaalaha soomaaliya kor loo qaado, isla markaana dakhliga soomaaliya uu yahay mid aad u fara badan, shacabka soomaaliyeedna looga baahan yahay in ay ka faa'iidaystaan. haddaan ka bilaabo haatan gudaha federaal governmentka meesha ay wax ka soo galaan imanka waxa weeye dekada airport wax ka soo galaan waa ka waraysaan dekada airportka oo keliya inaan waxba ku socon karin. waxa kalood ka waraysaan intiina xasuusani in dekada airportku wax yar ka ahayd proportionka maaliyadda dalka. maaliyadda dalka inteeda badan ka imaan jirtay berriga. berrigii waxaa ka taagana waa ka waraysaan. wasiir beela ayaa sheegay in inta looga fadhiyo kobcinta dhaqaalaha soomaaliya yihiin wasiirada maamula maaliyadda loola baahan yahay midaynta canshuuraha la qaado. weliba innaga inaga bilaabata qulubinka finance ka shaqeeya oo maanta halkeen isugu yimid ayay ka bilaabata. marka xaaladda guduhu saasay tahay waxaan ku tali jirnaa bal horta marka hore inaan dhiigga joojino canshuuraha la qaado dhiiggeena joojino wixii la qaaday meel isugu yimaadaan laysnana ogaado. yaa horta bal wixii la qaaday yaa qof laga qaaday in laysugu yimaado oo laysla garto oo meelihii lagu talagalaa galaan dhiig joojin baan ku jiraa imika. wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in soomaaliya xilliga lagu leeyahay lacaga deyma ah, sidaa darteedna aan la siin karayn in lacago kale oo dheeraad ah loona baahan yahay hanaankii soomaaliya kaga tabaysan lahayd lacagahaasi deymaha ee lagu leeyahay. iyo deymihii qaar dowladaha bixiya waa bilateral saad ogtiin, qaar waxaa bixiya bilateralska organizations ay leeyihiin ayaa bixiya, qaarna waxaa bixiya international financial institutions IFIs kale. waxaasoo dhan marka laisu wada geeyo waxaa layna yihi number one governancekiisu waa kharriban yihiin waxba laydinma siin karo dowladdii mise maamulkeedii arrimaheed si aad wax isku maamushaan dadoo waxba laydinma siin karaan. labaad waxaa layidhi de intaasoo lacaga laydinku leeyahay ilaa taa ujahaysaan waxba laydin siin maayaan. number 3 waxaa layidhi waddankiinu insafiir weeyaano ciidamo iman karto. saddexdaa markii laysku geeyey wax idiina siiso aan waxyaala yareerahayn ma jiro. xamdi abukar xasan, africa cable, johar.